aafgb aymadaxweynaha maamulka galmudug ayaa la sheegay inuu bilaabay kulamo siyaasadeed oo uu ku doonayo in farmaajo loo ogolaado inuu ku sii jiro madaxtooyada islamarkaana aan waxba laga soo qaadin duulaankii ka dhanka ahaa ra-iisul wasaar xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble qoorqoor ayaa wada qorshe uu ku madadaalinayo ra-iisul wasaara rooble si uu ugu soo dabco mowqifka uu ka qaatay farmaajo ee ku aadan inuu la mid yahay musharaxiinta kale ee u xanqaltaagaya kursiga ugu sareeya dalka وزيرك هرية أمريكا قل مدوك أحمد معال الفيقي أيا سعودالك مدحوينها قل مدوك أحمد عبد الكارية قرقور كوي مدعاس مدى يعني يي كلا فرفركا دادك مدعيسن تاسو أول جيدو إنو كشقين يو مسلحة فرماجو دادك سياسة دا الدرساء يا و إن قرقور وكهرس بدنياي فما فرماجو ونو اسكد ييو سيدي أسي هافيسكا لها حفيزكا مدحوينها وقتكي سوء نمالي xog ay helayso goobjoog news ayaa sheegaya in xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda xilgaarhsiinta uu ku jiro mahdi maxamed guuleed katar uu ka diiday rooble waanwaan lagu qaboojinayay xiisadda wuxuuna ku wargeliyey inuusan diyaar u ahayn wakhtigan in lagu loolamo mas-uuliyaddiisa gaarka ah ra-iisul wasaaraha xilgaarhsiinta maxamed xuseen rooble ayaa la sheegay in wasiiradiisa uu weydiiyey sababtii ay uga hadli waayeen falalkii ka dhacay xafiiskiisa markii uu farmaajo duldhigay ciidamo oo ay hadda waanwaanta u galayaan rooble oo goor sii horeysi ka hadlayay weerarkii lagu soo qaaday xafiiskiisa ayaa sheegay in tani ay muujinayso in farmaajo uusan diyaar u ahayn inuu baneeyo xafiiska maxamed cabdulaahi farmaajo saan la wada soconno waa musharax madaxweyne waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan waxaan u caddaynayaa saa darteed musharax ayaa tahay gees u istaag sida musharaxiinto kale kursigan u tartan saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan wax amar ah na ma siin karo maadaama uu doonayo in uu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'ideysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shaksiga ah taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa caqliga ha shaqeeyo soomaaliyee ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburina iyadana ma shaqeyneyso waxaan mar kale shacabka soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay in aan dalka in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka cadeynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo in la dhaco in lagu takrifalo in sida larabo laga yeesho waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho anigana diyaar uma ihi inaan umadda soomaaliyeed sidaan hore uga balan qaaday uguna dhaartay in gacantaydii أما جعنت هذا اللي وقعنا أما إيه الدم ست... اللي وقعنا عدك عدك الأوقفة إيدي ستو سادرتيد وحن شعب كصومالي دمرك لو عدينا يا إيه دور شذان وإن النقطة دور شهوفا وعدالة ده لون السمية هاي. مدحونا وقت وكرنا ماذا محمد عبد الله فرماجو أي إسق وحوا من سين هاي إن ذلك وكم عمل كرو أود أيضا وحن حلقا ووجه يا علاسكي وقعت كا تاني يومك ورنا ماذا مدحليت كيسة هرد عليك قلت جوب جوب مقدشوا.